sababka gobolka awdal ayaa maanta halkii uu kala wareejiyay isku duwii hore ee wasaaradda hawlaha guud ee gobolka awdal iyo isku duwaha cusub ee wasaaradaasi munaasabadan xil wareejinta oo ka qabsoontay wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka awdal ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ka socotay wasaaradda hawlaha guud ee Soomaaliland uqaal shaqaale weynaha wasaaradaasi maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama waxaana ugu horeyn hadalka iska daba qaatay isku duwii hore ee wasaaradda hawlaha guud ee gobolka awdal isku duwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradaasi xilka maxaa ku dhacay aanu waa wareejinayo amaba aan joogi wasaaradaasi ay noqoto wasaarad gobolka iyo qarankaba wax weyn u qabata xafiiskaasi oo maxaa ku dhacay gobolkana uu ka dhex muuqan doono maanta oo aan hayay muddo 6 sano ku dhow oo aan xilka wareejinayo xafiiskii wasaaradu waa mid ka mid ah xafiisyada ugu ballaadhan uguna shaqada badan uguna waxqabadka badan iyadoo hay'adaha dawliga isku wada mid yihiin haddana shaqooyin badan oo gobolka iyo degmadaba dan weyn u ah qabtay oo miisaankeega leh ayaan maanta wareejinaya oo dhulka danta guud ee maxaa ku dhacay isaguna diyaar oo waxa aan wareejinayna aan ku jirin oo ka baxsan oo isagu horow baxay hospitaalka dhimirka oo isaguna maxaa ku dhacay meeshii laga dhisi lahaa ay diyaar tahay wasaaradda caafimaadkuna qoraalkii iyo dhulkii ay ka dhisi lahayd ay hayso waxa kale oo isaguna diyaara oo aanu ku wareejinay hay'adda maxaa ku dhacday ku shaqada leh hay'adda wanaag farista iyo xumaan reebista oo aanu siinay cabir dhuleed oo ay ka dhisaan markis iyo masaajid ummadda wanaagana lagu faro xumaantana lagaga reebo waxa kale oo iyaduna maxaa ku dhacay aanu bixinay xarunta kobcinta xirfadaha iyo quudinta danyarta oo iyaduna ay dhisi doonto hay'adda Camud Foundation oo iyaduna aanu qoraalkaygiina siinay dhulkiina ay maxaa ku dhacday gacanta ku haysato waxa kale oo isaguna hore u baxay laba station boolis oo taliska qaybtu uu naga codsaday hal station boolis uu baxay oo uu dhisan yahayba station booliskaasina waa ka galbeedka waxa kale oo isagana siinay taliska qaybta station boolis laga dhiso koonfurta magaalada Boorama oo isaguna maxaa ku dhacay ay gacanta ku hayaan taliska qaybta ee gobolka awdal intaasi waa waaxda dhulka iyo wixii dhul maxaa ku dhacday hay'adda dawliga aan siinay inta hadda gacanta lagu hayaana waa 27 jago oo teedhi bay teedhiya waa cabir dhuleed oo aad iyo aad u fara badan waxaanu dhulkaa ka ilaalinay sifo qaldan ama sifo shakhsiya in loo siiyo dad bili aadan ah oo aan maxaa ku dhacday iyagu awoodo gaara ku tagrifala maanta waa bisha tahay 22 bishii shanaad 2023 waxaan la wareegay xilkii wasaaradda isku duwaha wasaaradda hawlaha guud horta shaqada mid aniga igu cusub maaha shaqada muddo 20 sano waxaan ahaa Jordan Zaburmi shirta wasalo kamid waxaan ahaa injineerka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaan ahaa 5 sano dambeyna waxaan ahaa agaasimaha waaxda hawlaha guud ee dowladda hoose ee Boorama sanadkan dhibaatkiisii aga tiriyey xilkan intaas labaan imika shaqaynayay isna la shaqaynayo masal balakiina wala wadan marka maanta anigu adag badan oo rmaay waxaad u dacaysaan inuu ilaahay xilkaasi igu asturo agaasimayaal ka socday wasaaradda hawlaha guud ee heer qaran oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa yidhi anigoo ku hadlaya afka xafiiska xiriirka gobolada wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta xafladdan hadal badan ka oranmaayo waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo isuduwaha cusub waxaan kala doonayaa inaan sagootiyo isuduwihii aan odhan karo isuduwayaasha ugu wanaagsan buu ku jiray wasaaradda si fiican ayay ula dhaqmi jiray warbixin hadday tahay aanan uga daba tegi jirin xiriirta hadday xiriir tahay aanan uga daba tegi jirin saleebaan saleebaan waxaan doonayaa horta inaan hambalyeeyo anoo dambaysiin doona cabdirashiid insha allah inaan isuduwihii horena u ducayno inaan ahno ilaahay bidal khayr qabaha ku siiyo nagama tegin oo maxay ahayd waxa tahay la taliyaasha wasaaradda shaqaalihii wasaaradda gobolka markasta waxa tahay dadkan maxay ahayd dib ugu soo noqonayno ee haday talaya toosba noqoto isku duwaha cusub isku duwaha cabdirashiid cali kaahina waxaan leenahay kusoo dhawow allah kugu asturo xilka ka wasaaradahana waxaan leenahay ka heer gobol heer qarahan waxaan leenahay shaqo adag oo wasaaradda ayaa gobolka ku taala shaqaalaha wasaaradda hawlaha guud ee gobolka awdal iyo cuqaal madashaasi ka hadlay ayaa isku duwaha cusub soo dhaweeyay iyagoo isku duwii horena u rajeeyay meel ka sarreysa xilka laga qaaday Rashiid Cali Kahiye isagana waxaan ku leeyahay soo dhawow ku soo dhawow wasaarad shaqaale xirfadley ah hawlkara hadhiya karti badan hadhiya habeenba u taagan shaqada qaranka
ay diyaar kugu yihiin ku soo dhawow kullay waxaan ka filaynaa een salaaban wasaaradda marka runta laga hadlo dhulku ka soo qaaday adiguna wuxuna gaarsiiyay cirka adigana waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala inaad xidigaha gaarsiin doonto waxaan baryaynayaa labada isuduwe la kala bedelayo marka afraad dadweynaha iyo isuduwayaasha iyo shacabka iyo ururada bulshada inay si fiican ugu duceeyaan ninkii nimanka isku imaanaya ilaahay khayr ah ka dhiga ka soo galaya ka baxayana ilaahay khayr markuu wada meelka wanaagsan geeyo اللهم صل على سيدنا مايرك مغالده بور مدن محمد احمد ورسمه يبر صابك قبلك اودل محمد احمد عالين تيمبرو او اسغو نخيلك او كلا وريجيه لبدن مسؤول ايا waxay yiraahdeen xilka dawladda ama xilka qaranku waa qoriisu dhiib maalin ba qof ba joogaya maantana rashiid ma ku soo dhaweynayna saleebaan weyn isagootiyeyna waxaan aanu rajaynaynaa muddadaas aanu soo wada shaqeynay waxa ahayd muddadii shaqooyinkii ugu ballaarnaa gobolkaannu ka soo wada qabanay oo hawlaha guud master blanki baa ugu weynaa labadiisi faysay hore way soo dhamaadeen waxa imika gacanta lagu hayaa qaybtii ugu dambeysay oo ay isku riixriixi iyo qof walba in la siiyo halkii ay jagadiisu noqotay waxa rajaynaynaa rashiidna inaannu ka sii wada shaqeyno shaqadaasi imika noo taala abdurashiid kala dardaar maayno magaalada waa inuu dhashay waa ninka soo shaqeeyay waxa imika inuu kula dardaarmaynaano waa qurxinteedii uu ilaalinteeda master blanki la sameeyay يا حرير كوسارد دي سلا سمانية إنه هاجشتو ونجشتو كي دولة تهوسا كورك صغير كعو أما نقول تردار منا وحن رجعين إن هل كيو سليمان كارسيجي فرم إيش تهبو كصاق هذا من الآن كروس كروس ما مش شوقي من أو مش إنسان سما يستجيبوا نقضي ما أنت عبد الرشيد متى كراس يحفيسيو ما بابيان نسقدي وح ويا لا يسيران وحلاقي ربع سنين تا إنه يبرف كروس السمايو وين كسر دوينا عبد الرشيد نمشي سه سلابان ما أمانة نو متوسطي أمانة ويا كم ويا كم وسارد السوق كليا نبت كليا دون نقلش شقيني ونو أديني ما يلعب بدن ما كلا نودرني إني ما تبير بوس بها شق بدن بنو هي عبد الرشيد نو أبو عقل تاسو حافظ ودا تيسا قو عقله وح بدن ما نشجع بود بين سجل ugu dambeyntii shaqaalaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Awdal ayaa shahaado sharaf gudoonsiiyay isku duwii hore ee xilka ka tagay maanta Maxamed Bilibili warbaahinta dawladda Buurama